حلبان عبد الرحمن محمد حوق ان waxa jirta dhacdo magaalada Hargeys ka dhacday taasoo mas'uul xildhibaano oo gooyna ka tirsanaa in uu wiil dhalinyaro ah la sheegayo inay dhibaateeyeen isagii waliba dad ay sixigeen ama ba ha ahaato ehelkiisi arrimahaasi qof mas'uule bismillaahir rahmaanir rahiim walaahi de horto saakama golaha anigoo jooga ayay weydiyeen miidiyo waana arrinka uu ku kacay xildhibaanka axmed cabdi kijaande waa arrin fool xun waa arrin uguba waa arrin nin mas-uul aan looga fadhiyin isaga oo xildhibaan ah oo mas-uul qaran ah oo hantiila ah in hantidiisa supermarketkiisa hortiisa opposite office supermarket uu ina yar oo banjarla ah inuu waxyeeleeyo oo weliba inanka markuu wuxuu weydiistay 3,000 ee banjarka uu ugu banjariyo uu dhowr goor baad igala ka tagtay sida igu maqaalaa waa sida dhiguu anigu meesha maan joogin inuu u soo degay oo u dhirbaaxay mu kurbaaxna yarkii ka falceliyey kadibna gurigiisa uu tegay 5 qof inuu oo qoyskiisii ehelkiisa uu gaar ku soo qaaday 5 nin in inankii oo meel fadhiyo baasto ka cunaya meherada ku naban banjarihiisa wasaaradda gaadiid ka soo horjeeda uu ku boobay ay ku boobeen oo la yidhi wax ilaa iyo gergirihii ilaa daawihii laxooxda lagu dubayay ee birta ka samaysa inadankii madaxa lagala dhacay inankii in dhakhtarka royal uu yaallo oo uu miir la'yahay oo uu kuma ku jiro arrin aada u fool xun oo nin mas-uula oo loo dhaariyo waddanka in ku kacamay ahayn weliba wax mithqaala daratin oo 3,000 oo somalilan shilna inuu inankaa u dilo weliba dee waxaa la yidhahdaa marka uu qofku xanaaqsan yahay wax kasta ka dhici kara xanaaqa ay iska hor yimaadeen xataa hadduu isagu wax ku dhufan lahaa laakiin inuu intuu dib u baxo gurigiisa tago soo abaabulo waxa weeyaan waa calculated waa wax arrin laga soo shaqeeyey oo abaabulan arrinkaana waa arrin fool xun waanan cambaaraynayaa sida ugu dheer dhawaaqa ugu dheer baan ku cambaaraynayaa waana in golaha wakiilada hay-adaha amniga xukuumaddu waa inay tallaabada ku habboon ka qaadaa dee waxa weeyaan uun waxa weeyaan dhiidhi uunbuu faraha la sii galay mar 3 arrimood imika arrinkaad ii sheegayso inuu damiintay waa falkii 3aad ee uu ku kaco marka koowaad wuxuu 4 fal weye marka koowaad sida la ii sheegay wuxuu dafiray lacagtii oo dhowr goorka iska dhaqaaqay intuu u banjiriyey markuu weydiistayna yii xildhibaan waa sideena wuu soo digo wuu dhirbaaxay waa laba tallaabadii labaad markii 3aad dad buu u soo abaabulay markii 4aad dadkii inankii bay madaxii ka garaaceen markii 5aad dadkii oo la xidhay buu ka soo damiintay isagoo isticmaalaya awooddii uu qarankani siiyey ee xildhibaanimo waxaasoo dhammi waxay halkaa ay dabadda soo dhigaysaa in xildhibaanku uu ku kacay arrin gross misconduct ah inankiina waxa weyaan imika haduu saa ku dhinto dee waa meeda waa dil imikana tan imika ku dhacday waa attempt meeda ama isku day dil madaxa haddii lagaala dhaco inankana waa nin somalilandara oo calankiisa hoos jooga maaha nin mutaqaana ajanabiya xataa ininka ajanabiga waddanka saa loogu gala gudihiisa waa khalad laakiin nin waddankii u dhashay oo ay isku degaan yihiin aniga iyo ninka la yidhaahdo axmed cabdikadaan kijaande cudud buu ka helay degmada aan ka soo jeedo ee cadaadle inankana degmadaas ka soo jeeda cadaadle marka isagu xataa constituency-giisu ka tirsan yahay oo dadkii doortay buu ka mid yahay laakiin ninka aada arkaysaan waxay isku meel ka soo jeedaan oo isku meel laga doortaa ninka la yidhahdo xildhibaan nacna oo aada garanaysaan inuu yahay nin muxsina oo dadka u samafalaa nacna abaa ka baxsan waayo maalin walba la leeyahay wuu feeray iyo wuu dhibaxay marka ninkani anigu garan maayo inuu miyir qabo iyo inuu waalayay malaha xabaalihii uu ka dhistay supermarketka dushooda ayaa wuxu dhimay marka waxaan leeyahay ninkan dalka ha laga qabto waxaanan leeyahay kijaandhow anigu nacna amiga bal aniga soo doono
أنا نعنى عميه يساعده أنا بلانيك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أي صور كاس واحد وين كده أورت قولي هنا وكيل هذا أي ملك كده ملبو كده وحبوه دمي وحويه وأرن لقيا غير صوده نلحل دمان قرنا إنه إن ير أوبن شرلا صدق لي يكون كدلو وما قعدل شرف دل قلاه وكيل هذا قلاه وكيل هذا يشوف قدونكيس وحان كدل بنا يا إني تلابا دكوا بونك خالد.